بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن أخياري واحد نوع سعودي كومبوسيت فاكشنز كنت بديتشيني دين حيثي ده روح نقالني كومبوسيت فاكشن كي نقالني حيثي ده روح نبارني سيد اللبال فاكشن لأسوق طري أن بالي مكان واحد نبارني أنا حيثي ده إن إفالويتين فاكشنز لابدي فاكشن مكان لأسوق طرو إن قيمة لغو بدشو أين ينا لغان ينا حيثي ده روح هردان إذن حسوسيو waxay noqonaysaa tusaalahan haysana f of x is equal to 3x plus 4 g of x na duu leeyahay bay noqonaysaa tusaalahan 2x minus 1 labada function baa la isku daraya waa la midaynayaa bay nidi hadii la ila weydiiyo hadaba f of g of x kuna qoraya ma f of g of x kuna qoraya en labada function kiba domainkii g of x baa domainkii maadaama g of x uu domainkii noqday g of x qiimihiisa soo qaadayna halka x salaam dhigana bay nidi en halka waxay naga soo baxaya 3 times halka waxaan ku bedelayna 2x minus 1 plus 4 then f of g of x is equal to 1 marka 3 times 2x is 6 6 3 times minus 1 waa minus 3 plus 4 labadana kala go'aya 6 6 plus 1 bay noo soo baxay 6 6 plus 1 bay noo soo baxay en then kaam xin fahmay labadii function bay isku daray hadaba maanta labada function markay isku darno waxaynu soo saari doonaa waxa la yiraahdo f of g of 3 oo kale tusaalaha halka ay ka soo taalo 3 ku bedelan 3 times and 6 waa 18 18 ee midu geeyay maxaa soo baxaya 19 bay noqonaysaa asiga dadan ee jabiga isba waa inta labada function isku darno inaanu qiimo ku bedelano hisadeen inta si khusaysan ka imka hadaba tusaalehna sagaal tiro waxa la yiri markii imtixaanayaasha tusaalayaasha la bixinay aan soo eegno hadii f of x uu leeyahay 2x plus 3 g of x uu leeyahay 5x minus 1 find by the lead f of g of x b f of g of 3 c g of f of x d f of g of minus 3 su'aashina ayada in isku soo horeyno labada function haysana given ka ino soo qaado maxaan haysana f of x waxaan haysana 2x plus 3 g of x na maxaynu hayna g of x na waxay noo leegtahay 5x minus 1 bay noo leegtahay 5x minus 1 bay noo leegtahay okay and maxaa su'aasha kuwaad iyo midii marka hore labadii function la isku daro ayaa la yimidii deedna waxaan hayna f of g of x is equal to right waxaan lahaa function ka domainki waa ke waa function ka g la domainka function ka g la intaynu qaadno aynu barta dhigina waxaan maraya marka 2 times 5x minus 1 plus 3 labada function marka aynu isku darno aynu qiimaha ku bedelayna bayn halka x u taalo un bayn function ka g la dhigna 2 times 5x maxay noo soo baxaya 10x baa noo soo baxaya 2 times minus 1 maxaa ka soo baxaya? Minus 2 waxay naga soo baxay. Plus 3. Maxaa kala go'aya labadana like terms labadaas kala go'aya? Waxay naga soo baxay 10x plus 1. Imika arday waxaynu haysanaa f of g of x inuu nool leeyahay 10x plus 1. B da hadaba inagu inta haysanaa maxaynu ka jawaabnaa? F of g of 3. Waxaynu leenaa therefore f of g of 3 is equal to halka x u taalo 3 baan dhigaynaa halka kale x u taalo maxaan dhignaa 3 baan dhigaynaa marka 10 times 3 plus 1 maxaan dhahaa 10 times 3 waa imisa waa 30 weeye plus 1 halka maxay noo soo baxay koobiyo 30 waa way habada caada ay imaanaa habada maxaan dhahaa yaa habada waxaan imaanaa caada xal inagu weydiiyey halkaan deeb ka shaqeynayada habada caada waxa layna weydiiyey marka hore waxaa laga doonayaa f of g of x baa jina qaba waxaa laga rabaa g of f of x baan jira g of f of x iminka yaa domainki marka iminka yaa domainki noqonaya iminka wax domainki noqonaya function ki f ta domainki noqonaya dan maxaynu yeelaa function kan f ta gabi ahaan boo soo qaadayna mee function kan f function ki f ta gabi ahaan boo soo qaadayna function ka f ta intan gabi ahaan boo soo qaadno ayna halka ku bedelayna sadra dad waxaan leenaa f of g
هنا ng of f of x is equal to مرنية. هلا فهمت بدلنا function كن g السوقة بينه نري and function كن f السوقة هل كاي x تطالو function كن g اللي نو بدلنا هل كاي x تطالو فهمت بدلنا function كن f function كن f تطالو to x plus three بينه نقول to x plus three من هنا بدلنا محل قصي شري يا مكان minus one بقى قصي شري انت هسين فضينا واحد رأينا g of f of x is equal to 5 times 2 is ymsa with 10x 5 times 3 is ymsa with 15 minus 1 minus 1 لابد أصي نو كلاكو أيا محالها كسوبة حيا مكا 10x نبدا نكلكو أيا أو 5 15 كيبو كوي كلاكو أيا with 14 إنما هدو يبقى g of f of x محال هاي سنة g of f of x واحد هاي سنة 10x plus 14 بين هاي حالا نقع عصدي دي ده دي ده وحالا نقع عصدي g of f of minus 3 بالجي الدنيا مكايجا g of f of minus 3 لكن لو دي فاكشن اسكو سو دارنو هل كان ممكن تشونو كو بدلا كرنا دي ماها لكن لو دي فاكشن اسكو سو دارنو اي نقيمين كو بدلا ينا لو دي فاكشن اسكو دار كو انترو نوغي هل كاي اغس تو تالو minus 3 باندقان دينا حالا نحن 10 times minus 3 بلاس 14 هلا هنا 10 times minus 3 times or minus 3 times plus 14 g of f of minus 3 هو ينور لك هاني يا مكان minus 30 هي plus 14 وهي كلا قوية هاي نو صوبة هي plus 16 بقى minus 16 بقى نو صوبة هي وهي 30 قوي هندي هاي نو صوبة هي minus 16 بقى نو صوبة هي مكان لابد يفكشم كي نسكت درناي output كوغي من 16 بو نقطة حالك هوا حيني خبرا نهاد دوار ديو لابا فاكشن مرت انت لا اسكود دارو ان قيمنا اللي هو بدلن كلا evaluating composite functions لابا مر قرر لابا دا فاكشن باد سوق آدن لكن لابا دا فاكشن سوق آدنو حين ييرنا مركا لابا دي فاكشن بين اسكود دارينا لكن لابا دي فاكشن اسكود دارو اين قيمه كو بدلن حالك انا سيدو كلا مركا ان g of f of x وصا ان لابا دي فاكشن اسكود سوق دارنو ee ka f domain in no no in hoshin sort of my sano ay nu ku bedelayna qiimaha halka ay u taalo in ku bedelan karaan way nuri iyagoo maxaan dhahay in chachaba iyo root isku jira iyagoo intan ka siiya adagna insha Allah ta'ala dad ka shaqeyn kartaan iyaga si dhiga baad ugu shaqeyn ee maxaa aad ugu shaqeyn kareysaan ee marka insha Allah ta'ala intan xisida xigta kulmi doono ومع المحمود على هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.